qodobka koowaad waxay ugu baaqayaan dowladda Puntland inay cadayso sababaha keenay in mashruucii wadada Eeldaahir Ceel Gaabo oo ahaa mashruucii horumarineed ee ugu weynaa ee gobolka istaago kadib markii xukuumadda xilka haysa talada la wareegtay muddo sanad iyo bar ah aynana muuqan ififaale ah in mashruucii dib loo bilaabo. Labo, waxay weli ka muujinayaan aqoonyahanka gobolku in dhaqaalihii faraha badnaa ee galay mashruucii wadada Eeldaahir Ceel Gaabo wajigii koowaad uu khasaare ku dambayn doono haddii aan si degdeg ah looga qaban kadib markii ay saameyn weyn u geysteen daadadkii iyo roobabkii ka da'ay labadii sano ee lasoo dhaafay. Saddex, waxa ay dalbanayaan aqoonyahanku baarlamaanka Puntland in waajibka ka saaran mashruuca wadada Eeldaahir Ceel Gaabo ee ah korjoogteynta iyo dabagalka ay gutaan si mashruucu u miro dhalo. Muhiimadduna sanad iyo badh ka hor baa ugu dambeysay wadada laga hadlo, dadkuna maalin walba waa ka hadlaan qadiyadahooda. Marka waxaynu sugaynaa, baan u malaynayaa cid kale oo soo dhalata oo dee malaha inoo sheegta oo tiraahda warheedhe war awlaadii Nebi Aadan baa tihiina noolaada oo xay noqda. Nuxurkii wixii 10 cisho aanu qorsheynaynay ama falanqaynaynay waa inta aan halkaa ku dhan maxaa ku raadaa Guutaale iyo khiyaarta kaleba akhriday. Marka muhiimaddu waxa weeyaan waa fikirka dadweynaha iyo siday u soo dhaweeyaan ay uga hadlaan ayaa u sii yeelaya wixii aanagu sugaynay ee aragti ahaa sida bulshadu uga jawaab celiso uga dareen celiso ayaa meel gaarsiinaya baaqeena ama maaragtay go'aamadan soo saaray. Wadadu mashruuc maaha, laakiin qadiyad bay u taagan tahay. Waxaan arrintaa u leeyahay way ka weyn tahay mashruuc xataa. Sidii Axmed Saalax sheegayey, shirkii wadatashiga ee Puntland lagu baaqay madaxweynuhu la isugu tagay, hadalada la jeediyey way ku jirtay. Weliba si dhow ayaan u nahay way joogaan, madasha dowladdiina way joogtaa, guddidii wadada wixii saarnaydna way joogtaa. Waxaan rabnaa inay isweydiiyaan wadadii waxa ay la xaniban tahay oo la socosin waayo. Waayo xog lagama hayo in hadal furan ay noqoto oo iska furana looma baahna. Aan xogteeda lahayn. Tuhumo badanna wayba ku heeran yihiin oo wadada xilliyadeer wax soo baxayay in ay yacnaa inay xitaa kaambayn noqon karto mararka qaybtood xilliyadii cadafadeedii iyo xamaasadeedii xilligii dowladda Cabdiweli ku jiray. Waxaan rabnaa marka aadaan rabnaa wadadu waa qadiyad. Arrimaheenna gobolkeenna iyo duruufaha khuseeya oo dhanna qadiyad bay u taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulo maamulka iyo maamulku mashquulo ama hebel oo hebela inaan ku mashquulo ama waxbuu keenaya ama waxbuu soo wadaa arrimaha iyaga ah ee runtii aadka yacni u hooseeya inaynan ka hadlin. Doodeennu ha noqoto qadiyad aan wadaagno oo muuqata. Hebel baa waxaa sameeyey iyo hebel baa waxaa keenay iyo wuu soo wadaa iyo saxaafad muddad u dhiibtay arrimaha aan ka tagno. Dowladda federaalka waa ognahay baaqyada loo diray, meelaha lagala hadlay. Waxaan rabnaa dowladda cusub ee hadda Puntland ma cadda shaki baa ku heeran sida mashruuca waxqabadkiisa loo soo bandhigayo ma cadda. Markii go'aanada la soo saaray wixii shirka soo baxayna 20 wadoba ducda laga geliyay waxa la yiri wadooyin fara badan baa la sheegay. Waa inay kala qeexan yihiin sida priority-ga ay u kala leeyihiin wadooyinku. Wadada Eeldaahir Ceel Gaabo priority bay leedahay. Mashruuc umadeed buu ahaa, midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada Puntland ayay waxa ka ahayd number 1. Waana sheegnay lama waa la cadeeyay. Waxaan rabnaa si cad oo qeexan guddida iyo dawladdu inay u cadeeyaan siyaasadda dhabta ee aan beenta ahayn ee runta ah ee ay ka qabaan ay ka aaminsan yihiin mashruuca qadiyadda ah ee wadada Eeldaahir Ceel Gaabo. Heerkaas ayay taagan tahay. Waxaan codsanaynaa anigu aan xoojinayaa, waxaan codsanaynaa guddida wadada Eeldaahir Ceel Gaabo hadda dee guddi qalabka waa lagu shaqeynayaa, qandaraasyo badan baa lagu qabtaa, shaqaa socota. Waxaa soo duushay mar lacag baa la ururinayaa, dowladdu waxay bixisaa inay mushahar gasho iyo in wadadii wuxuu yaalaan doono war lagama hayo. Gobolkan ugu baahan yahay inaynu ka sameyno wax la dhaho u qareemid bulshada, haddaan iyadu isu qareemin oo aanay kacin oo aan iyadu hadlin cidnoo hadli mayso. Waxa weeye gobolkan wuxuu u baahan yahay dad u hadla oo abaabulan oo dan guurka oo shaqeeya. Saan sheegnay ururo bulshada u baahan yahay oo isku xidhan. Ururo bulshada waxaa noqon kara urur haween baa noqon kara, nabadoonno isku xidhan oo dan guud ka shaqeeya baa noqon karaan, ururo arday bay noqon karaan, dhalinyaray noqon karaan. Waxaan ku dhaliileynaa cidda ka habsaantay doorkeedii oo aan qabsan oo xitaa jawaab celin aan bixin arrimaha wadadaas oo soconaysay ee u habsan tahay iyo waxa hakadka geliyey iyo waxa waqtiga soo socda ka qorshaa intaba.
runtii waxaan isleenahay inaan ku ammaano xukuumaddii hore oo Saciid Cabdullaahi Diine bedelay oo cabdiweli ugu horreeyey iyo xukuumaddiisii wixii qabteen aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Xukuumadda Timi annagoo aan ujeed ka lahayn labadeeda gole oo ugu horreeya madaxweynaha Abdullahi Saciid Cabdullaahi Diine oo uu ku xigo guddoomiyaha baarlamaanka deegaanka ka soo jeeda oo ay ku xigaan xubnaha baarlamaanka oo ay ku xigaan golaha fulinta cidda deegaanka kaga jirta waa ku dhaliileynaa. Waxaanu ka rabnaa inaanu helo jawaab saxa oo degdeg ah oo wixii hakad geliyay inaanu ka helo baanu doonaynaa. Waxaan kaloo ku dhaliileynaa runtii dadka waxa waday wacyigelinta u badan niman culimaha guddidii ceel daahir ceergaabo wadada oo isku dhan cidda deegaanka sanaa ka soo jeeda iyo cidda gobollada kaloo Puntland ka soo jeeda oo si dardargelin badan iyo shaqo hagar la'aana ku shaqaynaysay waqtigii hore waqtigana aa moodid inay isu bedeleen inay qandaraaslayaal laftoodii noqdeen. Runtii waxaan isleenahay inaan u sheegno ku xaman mayno jeedna kama lihin inaanu ka rabno jawaab sababtu waxa weeye sidii loo sheegay boosaaso iyo yalhooyo meeshii la sameynaya dalka ka mid tahay laakiin guddidu de waxa u idmalaysaan malaynayna ceeldaahir ceergaabo iyagoo aan jawaab celin xitaa ka bixin asbaabaha keenay in meelaha kale laga shaqeeyo iyadoo shaqada ay leeyihiin oo wadamadoodu deegaankeenii tahay inay warbixin bixiyaan xakadka halka ku jira laga rabay arrinkaa ma gudan. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo aan xoojinayaa 10 qodob oo halkan aqoonyahanku ka hadlay. Nin baa wuxuu oran jiray waxaa marku ka helo dhiiggaa dhabacle. Shirki wadatashiga Puntland ee garowe baanu ka qayb galay arrimaha laga hadlayay qolol baajintaa waxayna soo jeedinaysay. Annagu waxyaabaha aanu ka hadlayna waxa ahayd wadada bay ahayd oo aad iyo aad aan ugu dhololeynay. Arinta wadada ah waxaan ugu bilaabay markii boqoyihii guddida ahaa oo deegaankan u dhashay baafka nagaga booday macafalka aanu isugu nimo kaga hadalay runaanta waa nagu ceebayaan. Waxay nagu yiraahdeen war wax weyn baa laga hadlaa ma wadaa ka hadlaysaan ma wixii aad la joogteen ma tuulooyinkiina halka la timaadeen runaanta waa naga khajirsiiyeen arrin munaasib inuu ku aan ma ahayn. Waxaanu wuxuu yiri hankaa kala tagtid miyi magaalo kaaga hadhaa waxaanu halka la tagnay arrintaas arrin weyn oo mucjisa bay nala ahayd wadadu waxayna nala ahayd arrin aad iyo aad noola qiimo leh laakiin markii aanu meesha la tagnay ku didayadii aragnayna annagu qajilsan baan soo noqonay guddidaas in lala xisaabtamo oo maaragtay wax la weydiiyo aad iyo aad baan mudantay kulli aniga xaggayga inta haddii laga gudbo niman yahow mashaariicaha socda dowladda federaalka laftigeedu waxbay ku leedahay dammada ay ka fulinayso gobollada. Waxaan oran lahaa qolyaha xildhibaanada aan ku leenahay dowladda federaalka aan ku leenahay maamulka hadda jooga hadduu soo noqdo yaani cod dambe siin baan kula dardaarmayaa waa haddayna maqlayaan waayo gobolkaas waxaa ka socday mashruuc aan baa ka socday mashruucii dowladda federaalka waxa allaalay wax ku darsatay ma jirto haddana waxaa moodaday inay iska dahalkii u dambeyso galgalanayso. Dowladda Puntland iyada laftigeedu madaxweyne aynu baran uga bixinay magaca layaa Cabdiqadar loo oran jiray Cabdiweli wax wanaagsan buu qabtay danay baa bedelay kulley madaxweynuhu aad bayn ugu ducayna ma soo noqon danayna bal isaga laftigiisa aynu ka warhayno oo haddii cid loo diri lahaa iyo haddii aynu adkaarteen akhri lahayn dani laftigiisa waxa laga rabaa wuxuu madaqanta ka mudan inuu isna fuliyo si kulul baynu la hadlaynaa waxba dhowran mayno deegaankeena wax lagu dhartay lagu bartay inuu hadalka dhowran waxba dhowran mayno. Puntland waxaan u diriyaa baaq wixii aa samayseen oo wanaajiseen waa burburaysaa burburkaasna lacagtii gashay iyo fikirkii galay iyo taladii gashay intuba waa wax burburaya. Waxaanu leenahay meesha Puntland Saciid Cabdullaahi Diine madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumaddiisu il gaar ah ku soo eegeen meeshaas iyagana intaasaan leeyahay. Dowladda federaalka waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaanu ka rabnaa waxba idinkama hayno intaa joogteen adduunka 30 sano xamar dowlad baa ka jirtay. Intaa waxaa la lahaa federaalka kumeel gaarka
baanu maqlayni wali wax aanu ka hayno sanaag ma jirto inaanay goboladda ku jirin iyo inaanay dadka ku jirin iyo inaanay dadku ba aqoon meesha tan baan kala garan waayay waxaan leeyahay dawladda federaalka wixii xaq aanu idinku leenahay oo magaca dawladeed aanu noogu haysan baanu idinka rabnaa intaas aanu idinka rabnaa waxaan leeyahay kelmad waxaan oranayaa سعيد عبد الله داني سعيد عبد الله داني إلى هاي أديكو كوكو بدلي نكا هذا ماشي جوغا هذا أو دارتي أمدا وحاقات سميسو الظلمة إلى هاي نواكا قد ما يأدوني سنوا كوكو بجين وددا تنوادوك تهي waxay ahayd wada kharash badan galay hanti badan oo dublaan wadaagtaba galay oo la wada wadaago maantana waxay taagantahay intii in laaginay gasho iyadoo aan laanigeen la saarin seebaha wixii ka dhiman adiga ka mas'uul baan anigu wax ka